سلام يا لما شعب غير سوماليلاند ميل كستو اي جوغان غوداي ديبدا وحنا ادو فرحسانahay انا عافيمات قبا ان ان دلكي هويو سو نوقدي مانتا سفر بانو بحي سفر كيغاسي و هو اها سفر عافيمات قال اقول انه يسود عينيس قول انه وحبي هباريس لكن واحد لي يقول دعاء الله قبلها. سفر كا عفمات كا عفمات بكسور ما يستي. عفمات كي يقعد في عيني هاي. نروح على كسور سمي عفمات أما باريس تاع عفمات. مجال ده أنكرا يضل كتركي. أنت يا شوقي تركي كا. أما مجال ده أس. ألا بين نروح نسوي دي عاصمة ده. تناسب ما كسيها. بكرة عفاس كبير لما أضيف حلقة المي وسارد ده رمال دي بدة دلك تركيا جسمها جود واحد أفريقيا يسراكيل سعودي وعن كلاك المي الرمال سومنا بلهان سكاشيجا سكاشيجا لبضة برلمان رحمة رشدة هي الرمال هكذا سومنا الحسية أنت يعني شوفين حول الحيوس وبغضي دوبيها ضيد سومنا لأن يا أردي لسعود. واحد كلو شرم كسعودي وضكا. تركيا. مناسبة وين. وبقول جورا هاي. ولو قاعد سمي دوني دوردن. ثانو كمان غيب جرين. ما لضت كذا أربع قرية راح كغيب قلي. كمان غيب جرين بقالك كلو شرنا كلو إلى هوا. هي كسعودي. إنك بدن بقول ضل. وأنا كسو غيب قلي. Somaliland baa iska baxay maaha Somaliland waa talo iyo go'aan shacabi waa iftiqaran waa go'aan aan madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan mid ka bedeli karin waa go'aan aan waan wax ka bedeli karin kuma baay ku tahay in la yiraahdo Somaliland bal liibinaya ama la xaraashay waxay la tahay قوانك الشعبي قا وقوان شعبي هيد بدلي كتاني مجرده أنا شخصيا وعثلي سمانا لقا قبل مايو وعثلي هاي دانا من سنين إنا قارسين كرو الشعبي قا في ملادة الدونيان وقت اسكي قمان قادين إنا رسو ترتمه قيان كدلك وعثلي هاي الشعبي قا واحد كو قامين كرتها في ملادة الدونيان حسبي وطني عدي دون طابو حكا شاكتو وحسبي رجدي سومالي الله وحس لا يهي وحسبي هنكي سوي هاي ندلك كوه قامي النبض اعتراف ايه هرمر ضدك الشعب غير سومالي الله وكاي البحان شقوح شقوح كل بعيد وتنطو waxaa mooda mar doorashada soo dhawaatay xawl mariid kii maraysa malaha garba isla malaha wax lagu kala badinaya baanta iyo propaganda muddadii aan maqnaa sidii caadada u ahaan jirtay wargeysiyo kooban oo ku xiran xukuumadda iyo websiteyo la mid ah iyagoo xukuumadda ku xiran waxay seeyeen bal qori jiray waxay qoriyeen warar beena wararka beenta waxa ugu dambeeyay wararka ay yiraahdeen gudoomiyaha golaha wakiilada oo qoray dalka Finland wararkaasani uma qorin lagaa gudba ka hadlay baarlamaanka ka hadlay berigii hore beeb bal qori jiray laakiin markii waxa soo gaaray wararkii qaranka وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أنا
waa kalo la yaab lahay haduu ingiriisi ba ka dhigay wiraadka wuxuu ka dhigay af soomaali wuxuu ku saahay saaxaygii af soomaali ku qoran allah mahadleh duniyaha gola wakiilada waraaduna waa af ingiriisi taasi waxay marake tahay wixii horey qorqori jireen inaan waxba ka jirin waxay qoreenna aanay waxba ka jirin mararka qaarkood iyagoo isle malaa cabdiraxmaan ira wax ka sheega ama qof kaloo mas-uulo qaarka jooga waxay been ka sameeyaan dowladu aynu saaxiib nahay oo aynu jaar nahay dowladda waxaa ka mid ah iyo jeer malaa jeclaadeen dowladda jabuuti markii koowaad maaha markii labaad maaha markii saddexaad maaha ay qoraan jabuuti iyo guddoomiyaha golaha wakiilada waxay ku wada hadleen inuu dhul ka mid a xitaa somaliland ku wareejiyo lacag malaayiin oo doolarna way soo siisay jabuuti markii ugu horeysay marka malaha fiiran lahayd iraa iska riidaane laakiin dowladda aynu saaxiibka nahay ay ka mid tahay jabuuti uu ka mid yahay dalka turkiga oo ah dal weyn oo ku dhiiraday inuu xafiis diblomaasiyad ka furto somalilan halkan qusuliyadu ka furtay oo qusuliyadda ku taalla afrikada saxaaraa ka hoosaysa taasoo keliya ku taalla waxaas leeyahay uu qadariyey somalilan haddii wax kale la qadari kari waayo laba boqol iyo konton arday waa dhigta baa laygu yihi turkiga xiriirkeenu wuu koraya marka waxaan jeclaan lahaa qoladaasi ciriiska riyadu dowladaha iska daaya baan ku oran lahaa waxay kaloo qoreen sidanaan ma akhriyey ama laga sheegay sheeko kale sheekada kale waxa weeye in dowladda jabuuti ama wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo dowladda turkiga ay dhexdhexaadinayaan madaxweynaha soomaaliya iyo in guddoomiyuhu dowladda turkiga lacag weydiistay taa hore hadda ku noqdo ee finland laftigeeda finland anigaa degan aan jirayoo dowladuhu lacagta bixiyaba maa finland qoladeedu cid baa ka soo qaadi lahayd dilee hore waxaa la dhexdhexaadiyaa dowladu ee shaksiya dowladu horta lama dhexdhexaadiyo waxaana shacbiga reer somaliland u sheegayaa u xaqiijinayaa u caddaynayaa dowladaha anigii cid kale dhexdhexaadiyinaan jirin ama jabuuti ha noqoto ama turkiga ha noqoto oo nagu dhexdhexaadiyey inaan wada hadalno oo isu kaayo keenay inaanay jirin lacagaan cid weydiistayna aanay jirin adeen u tegay halkaa caafimaad ayaan shacbigayga xisbigayga iyo dadkayga u cadaynaya waxaan jecelahay inaan beesha caalamka umahadnaqo beesha caalamku waxaad moodaa inay aada u danaynaysa somalilan way nagu soo noqnoqotay waxay nagula talisay inay doorashooyinka qabanno 2015 waxay ilahay waxay ku jira magaciina waxaa ku jira kalsoonidu dunidin siisay hase yeeshee waxaa lagu kala tegey markii ugu dambeysay in wixii commissionka uu gooyo la sugo waxaas leeyahay commissionkii uu ku dhawaaqay waqtigii qabanayay diiwaangelinta iyo waqtigii doorashadaba meesha caalamku inkastoo inagula talisay oo ay jeclayd inaynu qabano doorashada 2015 waxay haddana taageertay go-aanka ka soo baxay commissionka ee xisaabtu una ay aqbashay ayay iyaguna inagu taageereen waxaa ka warqabtaan in 700 diiwaangelinta iyo doorashadaba ama 75
ay bixinayaan iyo kharashka. Waxaan qabaa inaynu taladooda ay danteenu ku jirto inaynu raacno. Waxaan qabaa inay naga mudan yihiin inaynu mahadnaqno. Guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranku muddo yar bay jireen marka la eego noloshooda. Waxay qabteen hawl badan. Waxay sameeyeen dadaal badan. Waxay gooyeen waqtigii la qaban lahaa diiwaangelinta. Waxay gooyeen waqtigu soo bixilaa liiska kana dambaysta ahay. Waxaas leeyahay wadatashi badan bay siiyeen xisaabta. Wadatashi badan bay leeyeen xukuumadda intaanay soo saarin arrimahaas. Waxaas leeyahay waajibkoodii si wanaagsan bay u guurteen. Waxaana iyaguna inaga mahad yihiin, inaga mudan yihiin inaynu shacbi ahaan iyo axsaab ahaanba u mahadbaxno. Golaha guurtida waa astaan qaran. Waxay ku suntan yihiin inay Soomaaliland khilaafka u bedelaan khilaaf la'aan. Waxay ku suntan yihiin inay colaadda nabad u bedelaan. Waxaad ka warqabtaan doorashadii 2010-kii dhacday in 2009-kii ku heshiin kari waaye xisaabta qaranka iyo xukuumaddu in maalin doorasho la qabto. Waxaa ka warqabtaan taariikhda markii ugu horreysay dowladaha aynu saaxiib nahay inay dhex galaan oo ahaa Itoobiya iyo dalka Ingiriiska oo inala gooyaan maalinta doorashadu dhacayso. Nasiib wanaagsan dadkan. Komishanka ay noo jaray, xisaabtii la tashadeen, xukuumaddii wargeliyeen, meesha caalamka ku raacday, waxay la tahay in shaqadii guurtidu qaban lahayd way u fududeeyeen. Fili maayo in golaha guurtidu heshiiska dhex maray xisaabta iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka ee meesha caalamka taageertay ee shacbigu taageeray inay ku bedelayaan khilaaf in la abuuro. Waxaan soo jeedinayaa kan rajaynaya inay ku dhaqmaan oo ictiraafaan heshiiska qaran ee ay gaareen xisaabta, komishanka iyo xukuumaddu intaba. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inay sidaa yeeli doonaan dalkana, magacoodana ay kor u qaadi doonaan dalkana. Aanay khilaaf u keeni doonin. Xisbi ahaan iyo mucaarad ahaanba waxaa naga go'aana waqtigaa farsamo iyo komishanku gooyey waxaan ahayn inaanan aqbalin. Heshiisyada ay xukuumaddu gasho beryahan waxba maqlaynay, horena waa umaqmaqlaynay in xukuumaddu heshiisa gasho. Hase yeeshee waxaa waajibinayaa dastuurku inay baarlamaanka keento ama dekedda berbera ha noqdo ama heshiis kale ha noqdo. Heshiis aan golaha wakiilada soo marin wuxuu noqonayaa heshiis sharci darro ah oo waxba ka jirin. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxay noo qaabilsan xukuumadda markaa taas iyagan ujeedin doonaa. Madaxda kulmiye kuwa xil haya iyo kuwa aan xil haynba waxaa jira inay la kulmaan madaxda Soomaaliya. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda inay xorriyadiisa usoo celiso guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka ee muddada wuxuu dhaa aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.